qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Suul ayaa si weyn u soo dhaweeyey deeqabiya oo lasoo gaadhsiiyey maadaama uu xilligan lagu jiro xaalad abaar. Wariyahayaga Xamse Darwiish ayaa mar kale warbixinaya muuntaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanood. Dadweynaha qaybo ka mid ah gobolka Suul ayaa soo dhaweeyey biyo dhaamis loo sameeyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Suul. Biyo dhaamiskaas oo ay fulisay shirkadda isgaarsiinta ee Tolosom ee gobolka Suul waa kuwan dadweynaha oo ka hadlaya biyo dhaamiska loo sameeyey iyo sida ay u soo gaadheen biyo dhaamiskaasi. Biyaha ee deegaan aaggan laga xusturo ee odayaasha ah. Biyaha saaka dadkaas waxay soo gaadheen reer dhagax isturow isagoo oo haraad bes la ah dadkii duuyada. Dadka meesha joogaana xaaladdu waxay karsadaan iska daayay wax uu cabbay waa ku yaraayay. Dhagdhag meel loo doonto iyo meel laga gaari karo midna ma aanay jirin. Ilaah mahadiye anagoo sidaa u yaaban ayaa booyadaas noo timid. Booyada kulli baa nadow waa nacabay. Indhahaan ku kala qaad dabkiina waa ku shidan. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanay shirkadda Tolosom deeqdii biyaha ahayd ee ay soo bixisay si sharaf leh oo wanaagsan oo macnaleba noo soo gaadhay oonka ka cabay sidaa waxaase sheegay waxa weeye sideed bay maanta waa been sheegnay. Odayaasha ayaga markhaatiya odayaasha ay gudida abaaraha la soo hadalay. Waxaa kaloo dheer geelii galley baa la siinaya. Adigii galley baa la siinaya dadkii raashi buu doonaya neef maci ma jiro. Ilaahayna waanu baryannaa dadka Islaamkaana waxaanu ka baryannaa inay taa kuleeyaan dadka midowa mahad ilaahay shirkadda Tolosom wixii ay naga qaadi jirtay 20 sannadood hadday wax nooga soo celisay horta waa mahad ilaahay aad iyo aadna way ugu mahadsantay. Shirkadaha kale siiba gobolka Suul amba kuwa xawaaladaha noqdaan amba kuwa kalaba ha noqdaan waxaanu ka codsanaynaa inay ku daydaan sida ay dadka ay u caawinayso shirkadda Tolosom. Kuwa kale shirkadaha kalema way ka faa'iidaystaan gobol oo deegaanka way ka faa'iidaystaan maadaama ay ka faa'iidaysanayaan sida shirkadda Tolosom oo kale waa inay ku daydaan. Annagu waxaan xusaynaa taariikhduna ay xusaysaa ciddana caawisa markaanu jilicsannahay laakiin cidda naga shaqaysata markaanu wanaagsan nahay ma xusi doonno. waxaan ilaahay idinka baryayaa haddaad shirkadda Tolosom tihiin iyo shirkadda Tolosomna halkii ay ka soo saareen caawimada iyo biyaha ilaahay cawil khayr qaba inuu halkii u geliyo taa ayna siiyeen iyo mid ka badanba siiba dagaalka dhumay taa ayna siiyeen iyo mid ka badanba inuu ilaahay halkii ay ka soo saareen mid ka badanba uu celiyo. shirkadda Tolosomna waxaan u sheegayaa gudoomiye ku heenka shirkadda Tolosom ee gobolka Suul iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay goobaha la gaarsiiyey biyo dhaamis laga sameeyey deegaanadaasi. dhumay baan joognaa haddaanu shirkadda Tolosom ku joognahay saaka waxaanu soo geeynay biyihii aanu ku deeqnay ilaa 400 goobood ahaa 162 goobood ama 162 caag ayaa saaka biyaha loo sii daayay. runtiina hadda waxaan usoo baxnay inaanu kormeerno meelo kaamam ah waa tagnay kalabay dhumay xidxid waa wada tagnay. waxaan rajaynaynaa insha allahu biyaha ay Tolosom bixinayso inay noqdaan kuwo gaara ciddii u baahnay. ilaahay waxaynu ka baryayna subxaana wa tacaala in ilaahay roobina siiyo ruqyaxun waa isku itaal. wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. ilaahay baa mahadle isugu keen keenay halkan iyadoo ay tahay deeq khayriyo shirkadda Tolosom ay ugu gurmanayso abaaraha ka jira mandaqadan. halkan oo keliya ma aha mandaqada oo dhan hawsha way ka bilowday shirkaddu halkana kala bayd baynu hadda joognaa maanta oo aad magaalo degme ah. qaybtii koowaad ayaa hadda ka bilaabatay insha allahu tacaala inay sii socotana waa rajaynaynaa. aada waxaan ugu mahadnaqayaa guddida degmada abaaraha iyo odayada ka soo qayb galay munaasabadan si ay ula socdaan xoogaalna ugu noqdaan hawsha dee shirkaddu ay u hayso dadka. tan waxay qayb ka tahay mucaawinooyin fara badan oo shirkaddu ay bixiso isdaba joog ah oo abaaraha ah. tii hore waad ogeedeen 150 bay ahayd $1,000 tan dambena 500 bay kaga qayb qaadatay. saamigii markaa mandaqadan waa la siiyey waana loo qayb qaybiyey insha allahu tacaala. dee abaar kulul baa jirto waxa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Telefishinka Caalamiga ee Kalsoon, Laascaanood.